Salaam Allahi Alaykum dhammaan daawadayaasheena qiimaha badan soo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaynu ku dulmari doonaa kulmada xalayta lagu ciyaaray horyaalka Premier League iyo kuwa maanta hore loo ballansan yahay. Haddii aynu ku eegno kulmadii xalay laga baastay horyaalka Premier League ayaa waxaa ka mid ahaa kulan ay Chelsea wajahday kooxda loo yaqaano Southampton, halkaas ay gooldarro kala kulantay kooxda ay martidu ahaayeen ee Southampton, ciyaarta oo kusoo gabagabowday 2-1 oo ay halkaasi dhigtay diiga u dartay kooxda Southampton dhigooda Chelsea. Sidoo kale kulmadii xalayta laga ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda Leeds United ayaa barbaro la gashay Everton, halkaasi oo marti loo ahaa kooxda loo yaqaano Leeds. Sidoo kale haddii aynu fiirno kulamada maanta loo ballansan yahay ama laga baasan doono horyaalka Premier League ayaa waxaa ka mid noqon doona kooxda Bournemouth ayaa waxay soo dhaweyn doontaa dhigooda Wolves saacadda markii ay tahay 9:00 fiidnimo. Sidoo kale kulamada kale haddii aynu sii fiirno waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa waxay la baasan doontaa saacadda markii ay tahay 9:00 ama 3:00 sida loo yaqaano geeska Afrika, Nottingham Forest kulan dhexeyn doono labadan kooxood, waxaana marti loo noqon doonaa kooxda Manchester City oo lagu ciyaari doono gurigooda. Sidoo kale haddii aynu eegno kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League ayaa waxaa ka mid noqon doona kulan ay soo jiri doonaan kooxaha kale ah Arsenal iyo sidoo kale Aston Villa. Arsenal ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Oleleyo macalin Gerrard, halkaasi oo ay ciyaartaasi kasoo geli doonto saacadda markii ay tahay 9:00 fiidnimo. Sidoo kale haddiinu eegno kulamada maanta loo ballansan yahay ayaa waxaa ka mid ah kooxda West Ham United ayaa waxay soo dhaweyn doontaa dhigooda ay ku xifaaltamaan London ee loo yaqaano Tottenham saacadda markii ay tahay 9:45. Liverpool iyana soo dhaweyn doonta kooxda loo yaqaano Newcastle United iyadoo ay ciyaartaasi soo geleyso 4:00 ama 10:00 iyo 10:00 oo fiidnimo, waxayna noqon doontaa ciyaarta ugu dambeysa ee maanta laga ciyaaro horyaalka Premier League. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa soo dulmarid iyo kulamada maanta laga baasan doono horyaalka Premier League. Daawada waa ku mahadsantahay daawashada, fadlan like-ta akiilowin muuqaalka. Mahadsanid.